Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada saaxiibayaal kanaalka Samooda. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maantana wuxuu ku saabsan yahay nin siyaasi Hollandees ah oo islaamay asigoo qoraya buug islaam nacayb ah. Balse inteenaan si toos u guda gelin faahfaahinta muuqaalka, fadlan like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibada adigoo sheer garaynaya waxay fikirkaaga ahna nagula wadaag qaybta kommentiga. Fiiro gaar ah muuqaalkani kagama hadli doono qaabkii uu ninkani ku noqday siyaasi ee keliya waxaynu diiradda saari doonaa qaabkii cajiibka ahayd ee uu kusoo islaamay. Ninkani oo ah ninka uu muuqaalkeena maanta ku saabsan yahay waxaa lagu magacaabaa Jaran Fan, wuxuuna dhashay 23 bishii Janaayo 1997 wuxuuna ku dhashay magaalada Amsterdam ee dalka Netherlands. Isla magaaladaas Amsterdam ayuuna kusoo barbaaray. Marka laga hadlayo qoyskiisa, waxay ahaayeen qoys haysta diinta Kirishtanka, welibana ku adkaa diinta ay haysteen. Mar Jaran asagoo nafsad ahaantiisa iska waramaya ayuu dhahay, markii aan Kirishtanka ahay waxaan aaminsanaa in uu jiro Ilaahay abuuray dunida, anigana abuuray, laakiin intaas waxaa iisii dheereeyay in aan aaminsanaa in Ciise uu Ilaah yahay, waana sida ay Kirishtanka oo idil aaminsan yihiin. Sidoo kalena waxaan aaminsanaa in Ciise uu yahay kan mar waliba heshiisiiya Allaha weyn iyo bini'aadamka. Jaran asagoo hadalkiisa sii wata ayuu dhahay, kitaabka Baybalka wuxuu sheegayaa in Ilaahay uu yahay mid waara oo aan dhimanayn. Haddana isla Baybalka ayaa sheegaya in Ciise uu yahay Ilaah. Marka xaguu ka jiraa Ilaah dhimanaya? Mar Jaran la weydiiyey wax ku kalifay Islaamka inuu naco ayuu yiri, waxaa igu kalifay inaan nacayb daran u qaado Islaamka. Sida warbaahinta ay u tebisay dhacdadii qarxinta Saraha Mataanaha ee dhacday sanadkii 2001. dhacdadaasi kadibna waxaan muslimiinta ka aaminay in ay yihiin dad doqomo ah misna waalan. Sidoo kalena waxaan aaminsanaa in muslimiinta oo idil ay wada argagixisan yihiin. waxaa aaminaadaasi igu sii kordhiyeen akhrinta aan akhrin jiray kitaabada ee dadka Kirishtaanka ka qoreen Islaamka. Maadaama Jaran Fan uu bartayna isbarbardhigga diimaha, wuxuu ku fikiray inuu qoro buug islaam nacayb ah. Sida aan wada ognahayna, haddii qof uu doonayo inuu qoro buug, waxaa muhiim ah in marka hore uu soo raadiyo xogo iyo macluumaadyo badan oo ku saabsan wax uu buuggaasi ka qorayo. Marka Jaran asigoo arrintaas ugu dabaqaya qoridda buugga, ayuu bilaabay inuu si gaar ah u baaro diinta Islaamka. Marka hore wuxuu ku bilaabay inuu isbarbardhigo aragtida ay Ilaahay ka haystaan muslimiinta iyo aragtida ay Kirishtanku ka haystaan. Maadaama Jaran markii horeba uu ka shakisanaa aragtida saddexda Ilaahay ee Kirishtanku aaminsan yihiin, wuxuu bilaabay inuu si degan oo ka fiirsasho leh u aqriyo kitaabka Baybalka si uu shakiga uga baxo, laakiin shakiga kamuusan bixin. intaasi kadibna wuxuu bilaabay in uu aqriyo kitaabka Qur'aanka. Isla kitaabka Qur'aanka ayuuna ku arkay in muslimiinta ay aaminsan yihiin hal Ilaah. aragtidaas ayaana Jaran Fan caqligal ula muuqatay. muddo ku dhawaad bil ah ayuu baaritaan ku sameynayay aragtida saddexda Ilaah ay aaminsan yihiin Kirishtanka iyo aragtida halka Ilaah ay aaminsan yihiin muslimiinta. baaritaan dheer kadibna Jaran wuxuu si buuxda ugu qancay aragtida halka Ilaah, taasi oona ka dhigan inuu qayb ka mid shahaadada Islaamka rumaysan yahay. qaybtaas uu rumeeyeyna waa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro Ilaah mooye. intaasi kadibna Jaran Fan wuxuu bilaabay inuu su'aalo badan iska weydiiyo Islaamka iyo xaqiiqnimadiisa. si su'aalaha maskaxdiisa ka guuxaya oo idil uu jawaabo ugu helana, wuxuu la xiriiray Sheekh Cabdixakiin Muraad oo barofesor ka ahaa jaamacadda Cambridge oo ku taala dalka Britain, asigoona wax ka weydiiyay arrimo badan oo mugdi kaga jiray. wuxuuna Jaran Fan sheegay in Sheekh Cabdixakiin Muraad in email uu ugu soo diray dhammaan su'aalihii uu weydiiyey jawaabahooda oo faahfaahsan. Jaran Fan weli asigoo si buuxda u wada fahmin diinta Islaamka ayuu bilaabay in uu isbarbardhig ku sameeyo nebiyada lagu sheegay Baybalka iyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. baaritaan dheer kadibna weli asagoo dafirsan in Nebi Maxamed uu yahay nebi, ayuu maalin isweydiiyey sababta uu u rumayn layahay in Nebi Maxamed uu nebi yahay. intaasi kadibna wuxuu niyadda iska dhahay siduu asiga sheegay, malaha waa xaasaska badan uu guursaday, balse taas mid caqligal ah ay ula muuqan weysay. xitaa mararka qaar Jaran Fan waxaa shaki ka geli jiray in nebiyadu uu aaminsanaa in aysan nebiye ahayn. Jaran Fan wuxuu kaloo xilligaasi aaminsanaa in Nebi Maxamed uu ahaa dagaal ooge. Jaran asigoo weydiimo badan isweydiinaya ayuu wuxuu mar kale go'aansaday in uu baaritaan ku sameeyo nebiyada iyo mucjisooyinkooda. baaritaankaasi labaadna Alla ayaa hanuun uga dhigay, wuxuuna rumeeyey in Nebi Maxamed uu yahay nebi. marba haddii uu rumeeyeyna in Nebi Maxamed uu yahay nebi, horeyna uu usoo rumeeyey in Ilaah xaq lagu caabudo uusan jirin Alla mooye, taasi waxay ka dhigan tahay in uu qaatay shahaadada. sidaas ayuuna Jaran ku muslimay. Jaran Fan islaamidiisii kadibna wuxuu joojiyey qoridii uu qorayay kitaabkii islaam nacaybka ahaa. arrinta kaloo cajiibka oo ninkani ku dhacdayna waxay ahayd maalin asigoo miiskiisa buugaag badani saarnaayeen ayaa wuxuu rabay in wixii buugaag ahi oo dhan uu geliyey qaanada kore. markii uu buugaagta qaanadii geliyeyna waxaa hal mar soo daateen buugaagtii uu qaanada geliyey. buugaagtaasina waxaa ka mid ahaa kitaabka Qur'aanka. markii uu kitaabka Qur'aanka dhulka ku dhacayna waxaa kala furmay kitaabkii, waxayna ishiisu qabatay suuradda 22 ee Qur'aanka, gaar ahaan aayadda 46. aayaddaas markii uu arkay in misna uu macnaheeda fahmay ayuu dhahay, Ilaaha Baybalko ama Ilaaha Qur'aanko, waxaad isiisaa calaamad ama walax aan ku garto
garto in islaamku uu saxan yahay 100%. intaasi kadibna wuu seexday, allana ducadiisa buu aqbalay. markii uu hurdada kasoo kacayna wuxuu soo kacay asigoo dareemaya xasilooni, weliba xasilooni uusan horey u dareemi jirin. intaasi kadibna wuxuu jaram cadaystay islaamnimadiisa. markii uu shahaadada ku dhawaaqay kadibna dadka kuwii ugu dhawaa ayuu sheegay inuu diinta islaamka qaatay. sida markii uu hooyadiisu sheegay inuu islaamay, way iska oyday, wax kalena ma aysan dhihin. laakiin markii uu xaaskiisa u sheegay inuu muslimay, waxay dhahday, marba haddii aad rabitaankaagii doonistaadaba ku islaamtay, waxaan ku dhihi karaa yaas ahay markii aan arrimaha diintaada soo faragashanayo. tan ugu darneedsa waxay ahayd markii uu rabay inuu sheegay awowgii inuu muslimay. jaram markii uu rabay in awowgii uu sheegay inuu muslimay, wuxuu ka cabsanayay in haddii awowgii oo waayeel ahaa 100 sanana inay u buuxsantay ay ugu harsaneed 6 ilaa 7 sano. balse jaram markii uu awowgii u sheegay wuxuu dhahay, way wanaagsan tahay, ugu yaraan kaatoolig ma aadan noqon. markii uu jaram u sheegay dadkii ay shaqo wadaagta ahaayeen, markii hore waa ay rumaysan waayeen, balse markii dambe waxay xaqiiqsadeen in si xaqiiqo ah uu u islaamay. maadaama jaram faan inuu islaamay ee dadka oo idil wada ogaadeen, misna uu tiifiyada kasoo muuqday, dad badan uu yaqiinay iyo dad kale oo ka daawan jiray tiifiyada ayaa u soo goodiyeen. dadkaasina waxay u goodinayeen in ay dilayaan isagii qoyskiisaba haddii uusan diinta islaamka ka bixin. balse jaram faan ma uusan u joojin goodimahaasi. xitaa jaram faan wuxuu sheegay in goodimaha loo soo diray ay tira ahaan gaarayaan 2,000 oo fariimood oo cagajugleen iyo goodimo isugu jira. balse jaram faan fariimahaas oo idil wuu iska indha tiray, horey ayuuna noloshiisa usii watay. waxa kaliya aynu qisada jaram faan ka bari karna ayaa ah in aan mar weliba u janjeersanaano dhanka uu xaqa naga jaro. arrinta kale ee muhiimka aan idinku baraarujinayana waxay tahay inaad si wanaagsan u barataan diinta islaamka. haddii aad si fiican u barato diinta islaamka, ma jirayso waxyaabo lagugu waswaasin karo. barashada diinta islaamka aad baratana waxay kuu siyaadinaysaa iimaanka. mar welibaana waxaa wanaagsan inaan ku ducaysano in ilaahay uu ku sugo qalbiyadeena diinta islaamka, iyo in qalbiyadeena uu iimaan ka buuxiyo.